dowladda gede barkaane oo hoostimaada magaalada jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa waxaa laga furay iskuul ka kooban 3 fasal. wariyaheena cabdishakuur cabdullaahi axmed cabdishakuur shaasha ayaa inoo soo koobaya warbixintaasi. waa ku dhawaad 360 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana maanta ay heleen dugsi cusub oo ay wax ku bartaan. Tuulada Geedo Barkaan ayay ku nool yihiin. Soomaali qurbaha ku nool ayaana waxay u dhistay dugsi ka kooban 3 fasal oo loogu talagalay inay ardaydani wax ku bartaan. Maamulka dugsigan iyo qaar ka mid a odayaasha tuulada ayaa waxa ay ka warbixiyeen baahiyaha uu qaba iskuulkan. Baahida iskuulka waxaa ka mid ah in ay macalimiinti ay yar tahay, macalimiinti inay yar tahay. Sidoo kale waxaa ka mid a baahida in galaasmankii ardayda ay fariisan lahaayeen ee ayagana ay yar yihiin oon galaasman oo inaf oo ku filan aan lahaynin. Waxay u baahan yihiin macalimiinta tasiilaad, oomay u baahan yihiin, waxaa ugu yar oome. Ardayda waalidiintooda uma heli karaa runtii. Dadkan waa beeraley, waa masaakiin, mar kasta waa iska taakuleeyaa. Taakuleen waxay u baahan yihiin macalimiintaas, macalimiintaas inana la taakuleeya. Cunuga waxbarashadiisa iyo dadaalkiisa iyo nidaamka oo wax ku baran lahay qofta laga rabo hooyada waay. Waa ilaahay mahadiis. Intaasna waxaan u sheegayaa horta haweenka iyo odayaasha oo gaararkayga fadhiyo, qofka hadduu wax barto ha u filin. Annaga waxaan idhaahaa haddii wax la barta beer falowle loo soo noqaa, war ninka asagoo wax yaqaanaa gurigiisa loogu imaha. Maamulaha dugsiga horseed iyo kusimaha guddoomiyaha dallada waxbarashada Shabeelle ayaa ballan qaaday inay garab taagnaan doonaan macalimiinta iyo ardayda dugsigan laga hirgeliyey tuulada Geedo Barkaan. waxaa kaloon idin sheegaa, hortiin idin kaga ballan qaadayaa, haddii Ilaahay raali ka noqdo, aniga gaar ahaan dugsigan maamulo ka ahay, wax alla waxa layga soo baahdo, ama buuk ha noqoto ama qalmaan ha noqoto, wax alla waxay layga soo baahdo, diyaaraan u haddii la yimaado gacanta idinka soo saara, haddii Ilaahay raali. Wasaaradda waxbarashada waxaanu gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo iskuulkan in lagu daro mashruuca loo yaqaano go-to iskuul, si macalimiinta ay ugu helaan mushaar ku filan. Waxaan u gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo si qoraal ah. Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf waa wakiilkii loo igmaday inuu hirgeliyo dhismaha iskuulkan, waxaana uu u mahadceliyey ugu dambeyn Soomaalida qurbaha ku nool ee qarashaadka ku bixiyey dhismaha iskuulkan. Haawa Maxamed Cismaan aan u mahadcelinaynaa oo ka socoto jaaliyadda Soomaaliya ee Jarmalka, sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan oo asigana mataqaana Hay-atul Ansaar International ka socdo ayaa maarata mataqaana haddana gacan ka geystay inay dayactiraan kuraastan, gadaan ilaahay ku mudarnaan, ilmaha uniform u sameeyaan, wax badan ay qabteen. Sidoo kale ninka magaciisa la yidhaaho Anis Ben Hantera oo asigana mataqaana nusuulka maalgeliyay mataqaana diyaar u ah, asna waa u mahadcelinaynaa. Balse waxaan leenahay intaas oo dhan iyo intii mataqaana oo kale oo ku dayanayso inay iskuulka ay gacan ka geystaan. waxaa la sheegay ardayda inay badan tahay ay tiro 300 gaarayso, 300 oo arday tiradooda wax yar ma aha, fasashu waa 3 la yidhi, 300 oo arday waa garan kartaa inta fasal ay u baahan yihiin waa la tilmaami karaa. Waxaa laga codsanayaa dadka hadda aan kor ku soo sheegnay.